وبلوغ سفر بقلال كيلومتر يمريد ودوين لغونا دي في ايجا جيسياش حوغ دالك صوماليات ايكوو حقو درك ديغانك وقامنتو وطليها عيدان كارلولك حوغ دالك صوماليات جنرال ديح عبدي عبدالله يولكونا وحقيتين تقولها لغاقاري دوغا قدير كدداد وطا اي سندار دورا اباتدا كوها بشدة صوماليات بلس وقتغان لماريو كوشيرا لي عقبل كودا يقبقبدا ويهودي مقدقاها وحان الله يهي هراء السعودة وحان الله يهي قوليستا وقوليساني إنها دي إلهي إدمو إنها قوليساني إنو وعنك خطبين إنها دي ألا كونا يقل هريري أيوغو نمان كاسو نافوبي أو إسليب هيا أنقارسينا لغرفة دي إلهي إدمو سفر كان كبل أودين مقدشو أيا أي سقوشيدة أفر قبل أو ودوين كإسكوحيرا لغا نديفي كوعدة خوارجتا أي سنة معقولة هين إن إيسور تاغان أديكسيغا ودوين كاس وحاونا تليها عيدان كارلولك حوغة دالك صوماليات جنال ديح عبد عبدالي أو أح أغانك سفر كارلولكا لغو مرايو قبلاد شبه لها دحي هيران بالقدود إلا مدو حصي إن إيتهاي تلابو قولوها شعبك صوماليات يدولودو دو كوچرا جهادك دالك لغوصي فينيو خوارجتا تاكتا دارن إنروش أوديدان شعبك صوماليات سرهي ديح وعودي رجل يعطب يكتن عيدان كحوغة دالك يكو حقو درك ديغان كا إدي قوضة أهري من بلشدة ديغان الاسي أي نبات كون أولادان هادي يادي يادا أمهات سنتيين انتي يا ديغان مدى انك عانتو كو هايسين سيدة داتك ديغان كو إني أمانين إدون كنا أدو قدتين واجبات كي قرن كو إني إقمضي أدو دارتين تابركن أدو قشين أهد بأدو مهات سنتيين أهد بأدو مهات سنتيين وإني مهات علنا إياه شبه لذا لحي oo ah gobol 600 looga saaray khawaarijta waxa uu taliyuhu ka maray degmooyin iyo deegaano laga saaray gacanta cadawga maantana ku jira kasoo kabasho heer kasta lagana hirgeliyay adeegyada aasaasiga ah ee nolosha shacabkooduna ay maanta harsanayaan harka dawladnimada waxana deegaanada iyo degmooyinkaasi ka mid ah deegaanada Wargaadi Maxaasiid Nuur Dugle Daaru Nimco degmada Alkawsar degmada Aadan Yabaal deegaanka Cayil Cali Axmed isagoo nataliyuhu geesiyaasha ku sugan deegaanada iyo degmooyinkaasi aan xusna ku bogaadiyay shaqada ay u hayaan dadkooda iyo dalkooda Soomaaliyeed ee ay naafeeyeen argagixisadu waxaan u baahanahay aan rabaa inaan ku dhirageliyo nimankaasi waa waqtigoodi waa dhamaaday waqtigoodi cabsigelinta iyo dambiyada ay dalkan ka galeen lagu xisaabin lahaa baa la marahaya waxaan rajaynayaa inaad noqotaan كو إلهي قعمود وكو عذابه سيدو كلتا ليها إيا سعودة الكمري ديغانا إيا دقموين كاتسان قبل كهيران أو أح قبل كأستانتا قبل لدى مركا لغا حاليو هيا أنك ديبو حورين تدالك إيا كاتن كأخواريستا دقمدا مغوكوري بولا بردي ديغان كأبوري يا صومن دقمدا محاس إلا ديغان كتيدان أيوه تليوه سعودة الكمري وحانا وقيسياش حوغة دالك إيا كو حاقو درك ديغان كإيهيران كبلابي أو شحريرتا maanta mirahaada la guranayo ku tilmaamay inay yihiin astaanta guuleed ee qaranka Soomaaliyeed ee maanta lagday cadawga ummadiisa lagana doonayo labalaabka shaqada guushan dhashay gobolka Galgaduud oo ah gobol dhaca bartamaha dalkeena ayaa isna qayb ka ahaa gobolada sida weyn uga hirgalay gugucii labaad ee kacdoonka dadweynaha iyo gulufkii ciidanka isbiirsaday waxaana halkaasii laga xoray deegaano iyo degmooyin ay 15 sano khawaarijtu gacanta ugu jiray oo ay ka mid yihiin degmada Ceeldheer magaalada Xeebeedka Mareeg Masagawaay Cigo Maray Suuley Waniile Uraatuur iyo Ceelwaariko iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxa uuna taliyuhu ka maray degmada Gurceel Godinlabe ilaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ugu dambeyntii waxa uu taliyuhu gaaray gobolka mudug oo ah gobol lagu gaabiyay gacantii dheereed ee khawaarista maadaama uu ahaa gobol ay ka heli jireen dhaqaalaha ugu badan lahaana xeeb ay ka soo degsadaan waxyaabaha qarxa ay ku dhibaatayaan shacabka Soomaaliyeed sidoo kale gobolka mudug ayaa ahaa rugta tobabarka khawaarista gaar ahaan degmada qadiimiga ee Xaradheere ee gobolka mudug halkaasoo ay ku tobabari jireen carruurta da'da yar ay eheladooda ka soo qafaashaan iyo kuwa ay bambaanooyinka qaraxa ku xiraan waxaana uu taliyuhu gaaray deegaanada dhaca koonfurta gobolka mudug sida deegaanada kale ah qaydaro bajeelo iyo weliba degmada wasil degmada bacaadweyn amaara iyo weliba caad
sidoo kale taliyuhu waxa uu gaaray degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Taliyuhu intii uu ku sugnaa koonfurta gobolka Mudug waxa uu sidoo kale kormeeray difaacyada hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba kuwa daraawishta maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa difaaca deegaanka. Taliyaha ayaa la kulmay saraakiisha hoggaaminta iyo qaybaha ciidanka ee ku sugan furimaha hore, isagoona xusay muhiimadda dhammaystirka iyo dhiigbixinta khawaarijta caadaysatay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, baabisayna jiritaanka iyo karaamada shacabiga. Waajibkeena qaran waxa uu yahay dhammaystirka arxanlaawayaasha fulayda ee waqtigoodu gabagabada yahay. Waa inaynan hakan tusnaa shacabka Soomaaliyeed taagtarada khawaarijta iyo inay soo dhammaan doonto waqtigii ay bulshada u bahalayn jireen, ayaa uu yidhi taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jarnaal Dayax Cabdi Cabdulle. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku ammaanay sida qabka iyo kartideele ay u gudanayaan waajibkooda qaran, waxaana uu taliyuhu sheegay in halkii askariya cadowga hor fadhiya inuu mas-uul ka yahay ilaalinta kumanaan hooyooyin iyo dhallaan Soomaaliyeed ah, kana hortaagan yahay cadow loo soo diray dabargooyntooda una diidan inay ku noolaadaan nolol dowladnimo leh. waxaan rajaynaynaa inaan annaga dhan wax u dagaalamaynaa oo waddankan quraxdan iyo geedahan iyo dhulkan u maraynaa. Waa inaan waddankeennu nabad noqdo, ilmahanu ay ku noolaadaan sharaf, dadkeennu uu ku noolaado nolol dowladnimo ah, ku noolaado uu sharaf ku noolaado, waddankeennu dowladnimo ka jirto, nabad ka hanaqaado dhibaatada iyo cabsigelinta iyo madaxjabinta iyo cunaqabataynta iyo waxa ay ku wadaan nimankaas shaydaamada ah oo runtii camaasiirta ah oo dadka Soomaaliyeed dhiiggooda banaystay iyo hantidooda, inaan ka dulqaadno, inay ka nafisaan sida aad og tihiin oo dhulka inta badan oo meelo badan oo gobollada ka mid a looga soo daahiray oo sharkooda loo soo dhaafiyey oo maanta aad garaemaysaan sida u nool yihiin iyo siday dadkeedu ku soo kabanahayaan. Innagu taasaynu u dhaarannay, ilaahayna hortiisana kitaab gacanta u saarnay inaan waddankan oo dowlad leh oo amniga inaan gaarsiino. Sannada ka hor ma jirin fursad si nabad ah loogu safri karo Muqdisho ilaa Mudug, cadowgii dhiranaana maanta waa geed iyo god ku gambadda.